aroortii waxaan ka baxnay halkan sideedii iyo barhkii subaxnimo khamiistii 7-kii August bay ahayd. waxaan tegnay qorayo cawl 11-kii subaxnimo. markaan tegnay qorayo cawl, ciidan diyaarsan oo RRU iyo hub badanna wata ayaa halkaasu tegnay. isbaaro iyo jidgooyo ayay nagu sameeyeen. halkaa ma dhaafi kartaan bayay nagu yidhaahdeen. dhibaatada amaanu filayna anagu dee khabar muddaha baan isaga soconnay. ugaas adigu xageed ku socotay oo safarkaaga uu ku sii jeeday? walaal, safarkayga wuxuu ku sii jeeday Boorama. dadkaygii oo hore aan odayaal ugu diray oo ii soo noqday oo yidhaahdeen dhulkii waa diyaar, waa lagu soo dhaweynayaa, ugaas diyaar baa nahay. waxay la kulmeen Bada Saafi, waxay la kulmeen dadkii maaragtay mas-uulkii dhulka joogay, ayay la kulmeen kuwii nabadgelyada u qaabilsanaa. kulli waan saddex oday baan halkan ka dironay oo bal soo eega. sidaasay marka iigu soo xaqiijiyeen oo ii soo noqdeen. kolkaasaan dee socdaalkan bilaabay oon dee socday anagoo dee warba anan dhibaatadanba filaynunbaa dee halkaa qoraya cawl nagu heshay. ugaas dowladda ma ogeysiisay safarkaaga, maadaama aad Itoobiya ka gudbaysay, xad kalena aad u gudbaysay meeshana dee nidaam dowli baa ka jira. nidaam ma ku gasho ma lagu ogaayo dowladda ma kaa warqabtay? walaal, dowladdeenna waan la socodsiiyey. waxa weeye waa loo sheegay hoggaanka nabadgelyada ee xagga Itoobiya waa loo sii sheegay. waanigaa kuu sheegaya xagga kalena odayaal baan diray oo iyaguna nabadgelyadii way isoo celiyo waa lagu diyaarsan yahay, shacabkii waa taagan yahay baa laygu yidhi. sidaasaan markaa anigoo dee nabadgelyada og baan ku tegay. ugaas odayaasha dhaqanka ee beeshaada ee dhinaca Somaliland ka sokow, Somaliland maamul iyo nidaam iyo haykal dowladnimaa ka jiraaye, ma u sheegtay inaad xadka gudbaysood Boorama ku socoto? walaal, odayadan aan diray ma arkaysaa xagga nabadgelyada ka soo xaqiijiyey, walaal way ogaayeen. aniguna ugaasii reerkaan ahay way ogaayeen. taasi waxaan kaaga jawaabayaa oday xagga Somalilanta uu ogeysiiyey maamulkii markaa Boorama. ugaas waxaa la isweydiinayaa maxaa safarkaaga xilligan ku soo beegay? Somaliland doorashay isu diyaarinaysaa, owdal dadka degan qaar ka mid ah waxay leeyihiin saami qaybsiga. su'aal baan ka qabnaa, soo lama odhan karo ugaaska xilliga uu ku soo beegay safarkiisa waa xilli ay jiraan dad wax tabanaya, gaar ahaan reerkan aad saldanada u hayso? anigu ugaas dhaqameed baan ahay, ugaas siyaasadeed ma yihi. dhaqankaahan horeba ku tegi jiray unbaan u socday bay ahayd. wax ma garanaysaa khilaaf keenaya, iyo hadday dee khilaaf uu jirana kii xallin lahaa inaan anugu marjici loo soo noqonaya aan ahay ayaan walaal kuu sheegayaa. ugaas adigu saldanadaada ugaasnimada ma samaroonka deggan Itoobiya keliyaad ugaas u tahay, mise kuwa Somaliland iyo kuwa Jabuuti iyo samaroon meeshuu joogaba adaa ugaas u ahoo saldanadii dhaqankiiyo usha u haya? walaal, anigaa dhaqankii ugaaska beesha Buursi meel alla meeshay joogaanba anuunbaa saldanadii 1919-aad baan ahay. aabahay anaa ka dhaxlay curadkii baan ahay. saldanada intaa saddexda dee ay wadan ay dadkaygu kala duwan ay kala degan yihiinba anuunba ugaaska u ah, cid kaloo ugaasi ma jirto. laakiin waa kala masaalix soo ma ahan? qabiilkan aad u tahay suldaanka u tahay ama ugaaska isku maslaxad ma ahan? adigu fadhigaagu waa Itoobiya, reerka Itoobiya deganeed ugaaska u tahay, maslaxadooda hadba Itoobiyay waafaqsan tahay. inta Somaliland degan, Somaliland iyo dowladnimadaasay hoos tagaan, kuwa Jabuuti iyo haykalka dowladnimo ee halkaa ka jira, marka dhaqankii iyo masaalixdii dowladnimo ee ay dadkan ku kala noolaayeen, ugaas Cabdirashiid sidee lasu waafajinayaa? walaal, anigu ugaaska keliya tee saddexdaa wadan ee sheegaysidba u ah ugaaska keliya anu ah unbaan ahay. kolba wixii dhibaato xaggan ka jira Itoobiya waan imaadaa, waan xaliyaa. kolba wixii xagga maaragtay Somaliland ka jira, kolba wixii ka jira, kolba wixii Jabuuti ka jira waan tagaa, waanan soo xaliyaa. waxayna ku xidhan tahay kolba salaadiinta halkaa joogta inay la soo socodsiiyaan hadday dhibi jirto. sidaasaan walaal ku tagaa, dadkayguna sidaasay igu ogyihiin, igu taageersan yihiin.